xisadda ka dhaxalaysan dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa marba marka ka dambeysa sare u sii kacaysa iyadoo dhawaan uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu si gaar ah u sheegay inuu heegan sare geliyay hubka halista badan ee nukliyeerka kaasi oo Ruushku adeegsan karo haddii halis la geliyo amaanka qaranka isla markaana ay xaaladu faraha ka baxdo laga yaabaa inaad hore u maqashay in Ruushku uu yahay quwad ka mid ah quwadaha adduunka isla markaana uu haysto hubka sida aadka ah wax u baabiya ee nukliyeerka balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah tolow waa intee tirada hubka nukliyeer ee waddanka Ruushku haysto anigoo soo xiganaya xidhiidhka saynisyahanada waddanka Mareykanka ee the Federation of American Scientists waxay sheegeen in waddanka Ruushku hubka nukliyeerka uu haysto 5977 madax oo nukliyeer ah kuwaasi oo leh qaabab kala duwan oo ay weheliyaan noocyada kala duwan ee gantaalaha ay ka midka yihiin ballistiga kuwa ridada dheer kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban xidhiidhka saynisyahanada Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyo faas waxay sheegeen in madaxyada nukliyeerka ee waddanka Ruushku ay yaalaan goobo military oo ammaankooda aad loo ilaaliyo iyo gunta hoose ee badda halkaasi oo ah goobo istaraatiiji ah oo lagu kaydiyo laakiin khubarada ka faallooda dhanka ammaanka waxa ay sheegeen in hanjabaadani ugu dambeysay ee ka timi madaxweynaha waddanka Ruushka Putin ay tahay mid looga digayo dalalka kale inay soo farageliyaan dagaalka ka taagan waddanka Ukraine oo Ruushkuna lugta ugu weyn ku leeyahay sidiisa banaanba hubka nukliyeerka waxaa loo qaabeeyay inuu geysto baabin aad u daran isla markaana tirada dalalka haatan haysta ay tahay mid aad u kooban oo laguba sheego inay haatan yihiin 9 dal kuwaasi oo kala ah waddanka Ruushka, Mareykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Shiinaha, Israa'iil, Kuuriyada Waqooyi, Pakistan iyo Hindiya. Muddo badan adduunyadu waxay xil weyn iska saaraysay sidii loo xakameyn lahaa adeegsiga hubka nukliyeerka iyo haddii ay noqotoba sidii looga hortagi lahaa in dalal cusub ay samaystaan. Heshiisyadaasi oo ay wada galeen qaar ka mid ah quwadaha adduunka waxaa ka mid ah midkii lagu xakameynayay ee uguba caansan haatan loona yaqaano NPT. Mid ka mid ah madaxweyneyaashii soo maray waddanka Mareykanka John F. Kennedy waxa uu sheegay in haddii aynaan baabiinin hubka halista badan ee nukliyeerka uu innaga ina baabiin doono. Balse haatan oo aynu ku jirno sannadka 2022 waxa aad looga walaacsan yahay in quwadaha adduunku ay iyaga laftoodu isku adeegsadaan hubka nukliyeerka ah taasi oo haddii ay dhacdo aanay jiri doonin cid ka soo warramaysa Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab Hargeysa Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500